kormeerkan oo ay ku tageen iskuulka macalin ciise x adra ayaa waxaa kormeeray maamulka degmada buulaburde oo warkacay gudoomiyaha degmada faisal haajir aadana iskuulka oo dhawaan si isxilqaan ah ay uga shaqeeyeen maamulka degmada buulaburde iyo shacabka magaalada ayaana waxaa weli socdo dib u dayactirkiisa waana iskuul qadiimi ah oo ka muuqda burbur balse hadda uu socdo ka shaqeyntiisa nabadoon ibraahin cabdi jalle buuqay ayaana waxa uu dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedka hirshabeelle uu ka codsaday in laga caawiyo dib u dayactirka qaybaha ka dhiman iskuulka in la helo ubaxa soo korayo meel ay wax ku bartaan in la helaa shardi ah haddii aan la waayo waxay halis u yihiin meel kasta oo nabadgelyo la'aan ay ka dhacayso ayay halis u yihiin waxaan ka codsanaynaa dowladda hirshabeelle tan dowladda dhexe dadka indheergaradka ah oo muxsiniinta ah oo reer buulaburte inay iskuulkaas milacsadaan ay wax u qabtaan iskuulkaas waa iskuul weyn waa iskuul degmada dhamm oo buulaburte aqoonyahanka jooga iyo kan dibadda ku maqan waa iskuulkay ka baxeen gudoomiyaha degmada buulaburde faisal haajir aadan ayaana waxa uu sheegay in shaqada isxilqaan in ay socon doonto inta laga dhisayo goobaha danta guuda dayactirkii kale ee gabagaba mara waxaan rabnaa dowladda dhexa iyo dowladda goboleedka hirshabeelle wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee hirshabeelle garabkay naga geeyeen aada ugu mahadsantihiin insha allahu tacaala inaad noo dhammaystirtiin waxyaabaha kaleoo naga maqan annagana ka bulsho ahaan waa isku tashanay insha allahu tacaala inaan wixii aan qaba karno aan hormarino oo aan hore u soconno insha allahu tacaala kunkun ku dar ama bulukeeti ku dara wax lagu dhisaa marka insha allahu tacaala annagana inaan isku tashi ay nagu xilqaameen ay nagu amreen dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolkaba awaamiirteena fale isxilqaan ayaan ku wadnaa iskariyo calraaga warbaahinta qaranka buulaburde